iga barbaqan saqajan ya sharan bay wagu dheelo ya iga barbaqan saqajan baq asas meelo saqajan wa dhuhu ya injineerka mitaa walaala assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa salaam saaxibadeey meel kasta adduunka aan ka joogtiin waxaan idin leeyahay waxaan taagan ahay maanta videogan samooyo soo arteen waa reaction waa sidoo kale reaction kan waxaan ka bixinayaa heestan mar dhaw soo dhacday la magac baxday 20 jir ama 20 jir ka adag bir wow marka kulli hees waxa soo qaaday Sharma Boy en heesta sidoo kale waxay taala 4 saac hadda reaction ka bixinayo 4 saac ay taala waxaan daawatay 4200 ahay sidoo kale waxaan u maleeynaa youtuberka en sidoo kale waliba fanaanka si ah Sharma Boy waa youtuberka kaliya oo kala kacsan youtube fanaaniinta markii saas dhaaya wax kala ma kabadi en fanaaniinta inta badan waxa u duuban heesaha producer tusaale ahaan waqal studio y3a production kuwaasa u duuban kuwaasa u soo edit gareeyaan waa u soo galiyaan laakiin Sharma Boy inkastoo loo duubo laakiin jankis asoogista heesta sidoo kalena way kala kacdaa fanaaniinta inta badan u fiirso janaalkooda hadda heesta galiyaan heesta waxa laga yaabaa maalmo kadib inay kala kacdo ama en shan hees markii soo gelay halaab inay enjoy noqoto sidoo kale la subscribe hadii loo xitaa waxa heestaa umleena 200,000 ku dhabaad waa heestaa waxa raa u dhima 200,000 marka fanaanka kaliya waa youtube kiis kala gacsan asi iyo nima aan hila saa umleena ahay marka wax bayaana war idin ku badinin no bilaaw heestaa okay heestaa waxa ku bilaawad horta Sharma Boy oo gadaal istaagsan dad kale gadaashiisa istaagsan sidoo kale qof xirxiran gacanta laga soo xirmeej hore la soo fadhiisi marka heestadii qof xirxiran bilaawti waxa la macna tahay alaabta maxan dhig jirnay dhagaha iska garaacay booto iyo aflagaado aflagaado ma dhig karnay laakiin booto ha boot kale ku weena ahay saasa u fahmugo sidoo kale heesta waxa yar ka dhageysii haday markii soo baxay waajif aan sirtan saarnay markii isoo dhacday xoga aan daawad waxan dhahay inta kale reaction kale ku dhameystiro ahay noodo lawatan jirka adag bir Somali wood all the world adun kana macnaa waxayna dhahayn gool okay alankeen waa blue alankeen waa blue look blue ee look waa israaciila Sharma Boy waxaan aad ugu taageersanahay waxa erayada isku tootoosan qaabka as isugu aad aadiyo caadi maaha qof dheedheelan saas ma sameyn karo waxa way abwaan oo farax gubturi baa sameyn kar saas sidoo kale asoo fanaan ah abwaan asla isku ah ilaa inta badan erayadiisa asla diyaarsado ahay waan u horay halus dadka iga baro ani mala marmaro hortay soo xiro maro gorgoro ki aan ku baran la soo daawali macnaha tin kasta jirna waxaan ku la baxay cambaro adaa bilaabay gorgoro waxaan ku gutumay xaq daro si aad u gaftid adab daro barambaro wax cusub iga baro isgaro barambar wax cusub iga bar isgaro madax qaro okay qofka markii wax cusub laga baranaayo wax way wax cusub inas fanka ameys ku jira youtuber si hay wax cusubna soo kordhiyo fanaad si hay wax cusub inas keeno sax way Sharma Boy mar walba wax cusub waa keeno ya erey cusub hadii noqoto erey dadka xeelin hadii noqoto ahay waa keeno ya marka waa dhigi karnaa Sharma Boy wax cusub baan ka baran karnaa ahay Sharmaak Maxamed Cabdi Nasir Bara okay Sharma Boy Sharmaak Maxamed Cabdi Nasir Allah ma yeeso redel asma yeeso redel ma laakin si injani mas ma yeeso no baro ya injani ka bitay tasno wa kuwara wa iska bara laakin araya wa kuwara ina meel ku maqla oo meel aad goor wa kuwara haya ka adag bir okay labatan jir ka adag bir qofka markii labatan jir yahay waa ogey dhalinyar waaye dadkan waa kaliyeen mid waxa jir labatan jir oo jiim khaadi enjoy iska dhigi iyo mid waxa jiro kamaal amal iska macnaha asoo jiim khaadi murq iska faafan marka Sharma Boy asigana waxa soo sheegoya ama waxa soo matlooya in asyaay labatan jir wali ba ka adag bir laakin kama amal la wasna ma jala wala gid haye
waxaan eegadan qaabka raacda loo taagsanay 20 jir ka adag bir wajib bir haway qof cil asu qabas oo qadama la haystan haye intay ka bixin reer abtiyaashay raxween okay raptiyaashis raxween waa shanbo wax badan asnooshiis naga barooya hada magacis ma kaseen isdhaxan aanay heestan waan ku bartay sidoo kale abtiyaashis raxween na ahaayeen ma kaseen ama ogeyn aanay hadan waan barnaa injowa isa gur hafeen haf dheeri waa lagu daro macnaha waxa way hafeen hadii haf dheer lagu daro laba hafeen as noqonaa horta tan aan been ahayn qofka markiis baleen la imaado horumar aan sameeyo ma weynaysid qof afaarahaaga soo galo qof adi qodqodo qof adi waxaan ahayn ka dhigo qof sirahaaga baaro raadiyo xumaantaada wali bisiba raadiyo ma weynaysid waa markii baleen aad keentid aad horumartid ahay cadow ma la waayin markaas okay xariifka meesha la fadhiisii macnaha asalo booteen waa laga wadaa wajigiis xitaa waa la qariyay gacmahana waa laga xiri asa macnaha warka lagu shubooya waa ku soo siran aad taagan yahay fartan asa lagu fiiqooya macnaha dadaala wuu gaaraa hadduu raban waa kaawaalaa ani kulaha horteeda taataalaa macnaha hortiis waxyaala wax kale maaha ereyada asoo gamaayo meel eer ma karaadiyaba hortiisay taataalaa waa isoo sheeshegaale injoonan kamid tahay taasaan dhihi karnaa real talent macnaha yaa sharan bay waagu dheelooya iga bara baaqan saqajaan baaq asaas meenu saqajaan waa dhuhooya injineerka kamid tahay muleena ahay okay tiim sharma marna ma jawaan waxay joogaan ilaa matabaan okay sharma boy markii hore hees aa soo qaaday waxaas dhahay tiimkayga marnaba noo hoos haddana waxaas taagan tiim sharma marna ma jawaan okay taas waxa la macna tahay ereyo ama hal erey aa nooc kasta lagu kalkal dhigaa ay halo dhro ya waxaan ku bartay ayaan raaba indhahayga bay mushiriyan allo alle waxaan ku bilaabay ani saxmale haye okay fankan uma baahna cid kale welcome sharma boy markale waxa way sanad kale hadii laga baxo waxa isdhaha fanaan kale soo baxay rapper ah welcome asalas walaabnaa aadan macnaa qof kale ma baahna fanka thesis ka hadli kale haye haye yo duruf waxa saarnahay buruf sida dumarka i huruf huruf maxaa la jiraa dumarka ka saayana huruf firmiya dumarka ka saayana qolada huruf taxan laakin huruf ma la qori karaa waa tilmaami karaa leh comment tiga ma la tilmaami karaa comment waa la soo qori karaa leh enjoy leh walaakin uf dagaad kuleedahay duf agtaada waxaan ku maray xuf lugtan waa siraaciy hay mana maati beesta hees waxa arki jirni koras oo loo marso laabanayo koras dhamma bijira beesta macnaha waa bilaabad waa dhamaati leh waaw dadka koraska heesta waxay soo galiyaan wax waa ereyada ee si looga badiyo saddex daqiiqo loo garsiyo heestan kulli saddex daqiiqo waa already saas ay tahay in koras lagu soo celiyin ma jirto waaw kan amal aan dhayn karnaa waji cusub waa hadda as xitaa waa ka dhawaajiyay waxas dhahay somali wood dadkana waa ka horeeyna as dhahay muusigeena waxas gaari dunida macnaha meelal kale ahay kulli insha Allah videogan inta aksoon goweena sidoo kalena heestan waxa waa hees lamid ah oo rap ah inay jirto ma umaleynayo sababtoo ah hees chorus aan lahayn saadin sheegu waa chorus ka waxa loo soo galiyaa heesta in lagu badiyo ereyada macnaha sax daqiiqo loo gaarsiyo laakin hees chorus aan ku jirin say ku bilaabati oo ku dhamaati erey kan la soo celinin
سلام سار أمريكا صعب حتى معه وأنا كمان سنتين مدام مخاك أنا مستم مخاك المخاك حاجة أنت أكو حاجتين أنا بش إبراق إيه عفوا إن شاء الله باي باي. Tara do tira adiga ite.